waxa muddooyinki ugu dambeeyay wada hadallada ay u socdeen Soomaaliland iyo Qaatumo waxana wada hadalladaasi ay soo qaateen muddo dheer hadaba qodobada hordhaca oo isafgarada ayaa ka soo baxay wada hadalladaasi sida Mustafa Axmed Samakaab warbixinta inooga soo diray Hargeysa kadib 22kii March markii uu bilowday wada hadalkii u dhaxeeyay Qaatumo iyo Soomaaliland ee magaalada Djibouti ee xaruntaas dankaasi ee magaalada Djibouti ayaa shirkaasi waxa uu ka bilowday kuna dhamaaday isafgarad qodobadii la isla qaatayna waxa ka mid ahaa in si sugan looga wada shaqeeyo arrinta nabadeynta ee ka dhaxaysa beelaha walaalaha ah ee Baarsana iyo Qiyaab si buuxdina u taageerto iskuna garab taagto guddida nabadeynta ee hawshaasi faraha ku haysa wixii faragelinta ah ee gudaha iyo dibadda ah ee waxyeelayn kara nabadeynta labadaasi beelood in meel looga soo wada jeesto qodobka labaad waxaa si buuxda la iskula qaatay in hawlaha abaaraha iyo horumarinta deegaamadaasi la iska kaashado si wada jir ah geesta kalena in loogu baaqo hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba dhammaan degmooyinka aanay hore u tegi jirin halkaasi oo hadda ay nabadi ka jirto loona sameeyo guddi wada jir ah oo iyagu ka hawlgala arrimaha waxa kale oo la isla gartay in maamul daadejintu tahay nabad ku wada noolaanshiyaha iyo kobcinta awoodaha bulshada sidaa daraaddeedna waa in la gaadhsiiyo oo la abuuro maamul iyo adeegyo bulsho meelaha aanay hore uga jirin hay'adaha samafalka ahi ay doorkooda ka qaataan sidoo kalena meel looga soo wada jeesto wax kasta oo caqabad hadallada labada dhinac wixii dhiig ah iyo dhaqan ah ku saabsanna lala kaashado golayaasha dhaqanka si wada jir ah waxaa kale oo la isla qaatay in guddida farsamada soo diyaariso qabashada shir tamsoona cayinto goorta iyo goobta ugu dhaqsaha badan ee hawshaasi la gudageli karo waxaa kale oo la isla qaatay in yoolka wada hadalladu saldhig u yahay is-aaminaadda wada shaqaynta nabadgelyada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dhinaca Soomaaliland waxaa warmartiyeedkan ku saxeixnaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliland maxamed muxille boqore heshiiskan waxaa qalinka ugu duugay dhinaca Qaatumo wafdiga ka socday maxamuud sheekh cumar xasan waa mustafa axmed samakaab african cable tv magaalada Hargeysa